لا سمان ووري حليمة سعدية ليري أبيد من كنايا أيضا قاديو إنكر كمكانيني انت يا يرقادي باي ركتدي لا دي أريقدي يوغرنا درار إذالكي إلهي ومن هرمدي سيايا وركو تالدان قبليون نغبحيون كياي وركو تالدان قبليون نغبحيون كياي الله الله الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهدي إلى يوم الدين أما بعد dhammaantiin soo dhawaada aad iyo aad baad u mahadsantihiin haddana waqti habeen ayaynu joognaa insha allahu tacaala waqtiga ma sii dheeraynayno xafladeenna ayaynu maarata bilaabi doonaa haddii ilaah yidhaahdo qaabkan soo socda ayayna inoogu socon doontaa insha allahu tacaala awalan waxaynu ku furi doonaa maadaama waa xaflad aynu joogno oo maaratay ikhtitaam oo qur-aan la dhameeye lagu khatimayo haddii ilaah yidhaahdo qur-aanka kariimka aayaad kamid ayaa la inoogu bilaabi doonaa insha allahu tacaala waxaa inoogu xigi doonaa qasiida nabi ammaana oo nabigana lagu ammaanaya calayhi salaatu wasalaam waxay inoogu xigi doontaa muxaadaro koobaad waxaa sii raaci doonta muxaadaro labaad haddii ilaah yidhaahdo labada muxaadaro haddii la bogo insha allahu tacaala waxaa inoo raaci doona maaratay kelimo ikhtitaama insha allahu tacaala intaa wixii ka dambeeyana ardada ayaa shahaadooyinka la guddoonsiin doona insha allahu tacaala saaad maaratay ka dhadhaminsaan xaruntan waa xarun diini ah oo maaratay qur-aanka iyo culumta maaratay qaybaheedii kala duwaneed lagu barto dalkii dibaddaba maaratay dad badan oo jooga ay ka intifaaceen taasoo lagu boorinaya dadka dhammaan dariska ama dadka maaratay social mediaha nagala socon doona haddii ilaah yidhaahdo qofkii awoodayey inuu kasoo qayb galo insha allahu tacaala xarunta khayrka ka socda watacaawanu cala albiri wataqwa bay noqonaysaa insha allahu tacaala marka xaruntaas khayrka lagu hayo yaa la moogaan insha allahu tacaala haddana insha allahu tacaala waxaan ku bilaabaynaa aayad qur-aanka kariimka ah ka mid ah oo inoo akhrin doona haddii ilaah yidhaahdo mucallim axmed cabdulqaadir أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم صدق الله العظيم
caafimaadkiisana allaha badiya annagana insha allahu tacaala allah nagu anfaco xafladeenni ayaan maaragtay qaybtii hore ku jiraa qur-aanka kariimka waa laynoo akhriyey haddana qasiida nabi ammaan ayaa laynoogu xujisiiyey weliba iyadoo ay munaasabad siinado caawa haddana habeen jumca ay tahay insha allahu tacaala haddana muxaadarooyinkii ay noo bilaaban doona insha allahu tacaala muxaadarooyinku waxay noo ahaan doonaa insha allahu tacaala culimo badan baa kasoo qayb gashay maadaama habeenay tahay dee culimada kulli aan laga wada gaadhaynin intii laga gaadhi waa naga raalli ahada ayaan leenahay insha allahu tacaala laba muxaadaro ayaan kusoo gaabsan doonaa insha allahu tacaala min 15 daqiiqo ayaynu siinaynaa insha allahu tacaala labada maartay sheekh oo muxaadarooyinkii noo soo jeedin doona insha allahu tacaala waxaan ku bilaabaynaa insha allahu sheekhana sheekh cabdullaahi buraale jaamac insha allahu tacaala marka xafladani haddaan usoo noqdo mawduuca gaaban ee hadda macnaha waqtiga gaaban warkiisana la gaabane waa tarbiyada awlaadda inaan ku tarbiyeyno qur'aanka qur'aanku maadaama uu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam fiihi waxaa ku sugan qur'aankani naba'u maa qablakum wixii in ka horreeyey haddii qiso ahayd iyo haddii xugun lahaayeenba meeshay ku jiraan wa xukmu maa baynakum dhexdiinna xukunkiina asaga weeye wa khabaru maa bacdakum waxa soo socdana khabarkiisa asaga ayaa ku sugan wax uu dhaafay ma lahan mar haddii awlaaddii halkaa lagu bilaabo oo qur-aankaas lagu tarbiyeeyo awalan tarbiyada waxay ka bilaabanaysaa asaga tacliintiisii horta in la baro kadibna waxa dhexdiisa ku jiro iyo wuxuu farayo ardayga la tusoo lagu dhaqo hadda qof walbana raaci weeye wakaa sida xadiiska nabiga oo noo sheegay qof walba raaci wuxuu ka yahay wuxuu mas-uul ka yahay buu raaci ka yahay waana la su-aali doonaa qiyaamo wixii la raaciyo qof walba marka qur-aankani awal horta masdaru tarbiyati alawal marka u horeysa ardayga tarbiyadiisa waxaa masdarka u ah waa asaga maxaa yeele qur-aanka mar haddii masdar aad ka dhigato ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwan baa ilaah yidhi qur-aanku waa hanuun ah wuxuu kugu hanuuninayaa waddadii toosnayd buu kugu hanuuninayaa sidoo kale akhris keliya ma aha in akhriska iyo xifdiga keliya la bara ma ahee waa in kitaabka nolosha suu la socdo noloshaaduu la soconayaa mar walba asaga tawjiihaadkiisa tarbiyadiisa inay weyn tahay aabaada iyo ummahaadkaba jihaynta ayaga naftooda laga bilaabo inay isku jiheeyaan ciyaalkana u jiheeyaan dhinaca qur-aanka u socdo sidoo kale see loogu rabeeyaa marka qur-aanka cilmaha waa qudwa qur-aanku waxaa weeye wax lagu daydo weeye asaga ma aha inaad hogaamisa waa inuu asagoo ku hogaamiyo ummahaadka ama aabaa'adu waa inay qur-aanka ardayga tusaan inuu akhlaaq ka dhigto akhlaaqda qur-aanka waa in la baro oo la tuso weeye sida ummana caaisha ay u tiray nabigeena calayhi salatu slam markay sifaynaysay kaana khuluquhul qur'aan nabiga dabacaddiisa iyo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa waxay ahayd qur'aankay ahayd baa layidhi saasoo marka wuxuu u noqonayaa qofku dabacaddiisa kaamil bay noqonaysaa tacliim iyo waxaa la rabaa talqiin cunuga la laqinoo loo yeeriyo la baro sida hadda meeshan ay kusoo dhameeyeen oo kale mundu siqar markuu yar yahay in la baro maxaa dhacay waxaad yaraanta ku qabato ma iloobaysid waa dhagaxa lagu dhigay oo kale sidaasoo kale culimmadeenni ahlullaahiga ahaa macaarifiinta waxaa laga hayaa oo yidhaahdeen oo lasoo jirrabay cunuga 10 sano intuu ka yar yahay haddii qur-aanka uu ka xifdiyo kaana min awliyaa illahi saalixiin buu ku darmadaa baa layidhi qur-aanka fadligiisa marka qur-aanka marka cunuga taasoo kale la xifdisiiyo oo loo dhammaystiro haddana qur-aankii wasiilo ficaalo aweeyo qisaskii qur-aanka ahay o dhan baa ku sugan arday baa lagu rabeeyaa qisooyinka qur-aanka uu soo qaadanayo waxay u noqonaysaa haddii la baro oo qisooyinka qur-aanka loo soo qaato waxay u noqonaysaa wax macnaha ficilkiisa iyo cunugga tarbiyadiisa ku dhaqmaya noqonaysaa qisada nuux oo kale nabiyullaahi nuux calayhi salaam yaa looga sheekeyn ardayga marka looga sheekeeyo oo cunugga la baro wuxuu ka qaadanayaa sabar intee buu nebi nuux sabrayey 950 sano ayuu dhawaaqayay intaa oo dul qaadanayey oo intaa sabrayey oo dacwada ilaahay u taagnaa marka waxaad ka qaadanaysaa cunugga markii la baro intuu ku sabri jiray nabi nuux iyo intuu maray oo qur-aanku noo sheegay marka laga sheekeeyo cunuggu waa ku dayanayaa ibraahim sidoo kale iyo tawxiidihii nabiyullaahi ibraahim isuu uga adkaaday gaaladii isuu wixidka u waxiday meel adag oo markaa asnaam iyo wax la caabudsanaa oo xilligaas ay weliba talinahaya uu ahaa mid ilaahnimo sheegtay kibirkiisa namruud iyo wixii dhex maray iyo suu ilaahay u gargaaray marka laga sheekeeyo ardayga waa ku dheehmaysaa waana lafihiisay gelaysaa nebi yuusuf cale sidoo kale marka laga sheekeeyo iyo dhowrsanaysi suu dhowrsanaa gabadha soo rabaysay iyo waxay maraysay iyo inuu maaragtay ka diiday oo ilaah ilaaliyey oo dhowray oo ammaanadii dadkii macnaha ilaahay ilaaliyey
saasoo kale ardaygana waxay ku reebaysaa ta'athur iyo raad bay ku reebaysaa haddii looga sheekeeyo qur-aanku sidoo kale suluga yoomiga ah dhaqanka yoomiga ah qur-aanku waa qaataa matal buu ku leeyahay nabiga caleyh oo ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna leeyahay waquuluu linnaasi xusnan dadka markaa waxaad dhahaysaan adig wanaag le dheh idfac bilatii hiya axsan mar walba waxaad bixisaa adigu midda wanaagsan ha lagaa helo ardayga ha lagu tarabiyeeyo markaa haddii lagu tarabiyeeyo inuu wanaag sameeyo kii markaa qur-aanku muxuu noo sheegay faida aladii baynahu wa baynaka cadaawa kaannahu waliyun xamiim haddaa mar walba adigu aad wanaag bixiso xataa kii cadowga kuu ahaa marka u dambayso wuxuu noqonayaa mid urka lagula jiifiyey oo mataan kula ahaayoo kale noqonaya waa akhlaaqda qur-aanka iyo ku dhaqankiisa marka laga barto sidoo kale waxaa qur-aanka ku sugan waxyaaba badan oo aan ku fiicnayn akhlaaqda cunuga lagu talaalo walaa tajasasuu iyo walaa yaktab bacdukum bacdan iyo waxaasoo kale qur-aanka in looga sheekeeyo inuu sheegayo jaasuusnimada iyo axadka inuu xanta iyo inuu xaqiro iyo waxaasoo dhan qur-aankeennay ku yaalaan oo qur-aanku diidayo ardayga waa in la baro oo si ayadaa loogu tarabiyeeyo markuu yar yahay beenta xaaraannimadeeda lacaan inay ku dhacayso dulmiga xaaraankiisa uu yahay oo cala daalimiina ilaahay dulmi saaray waxaasoo dhan cunuga in lagu rabeeyo oo qur-aanka tarbiyadiisaas loogu baro sidoo kale nafta sifaynteeda iyo akhlaaqda toosinteeda qur-aanka maxanaa wax badan buu ka qaatay marka waa in ardayga saa lagu tarabiyeeyo fadaaisha qur-aanku uu leeyahay oo sheekhu caawa nooga sheekayn doona insha allahu tacaala markii loo sheego jacayl baa ka gelahay qur-aanka kitaabka ilaah kor yeeladiisa sida loo kor qaadayo inuu wax u sarreeya yahay xataa laga bilaabo sida culammadana bareen oo kale looxa qur-aanka la dhigayo inaan laga tallaabsan karin aan dhabarka loo jeedin karin aan dhulka la dhigi karin waa tarbiyada koowaad qur-aanka casiis inuu yahay ilaahina sharfay adna aad ku sharafoobayso haddii aad ku istaagto ama dhulka uu kaaga dhaco xataa looxa la dhaqayay meesha lagu dhaqo waxayna bareen culammadeenni in meel karaamo ay tahay oo la yidhaha magaceedaba diinka lagu dhaqaa baa la yidhaha meesha lagu dhaqaa meel la ilaaliyo maxfuuda oo laguma istaagi karo ardayga waa la baray saasaa waxaa la baraa kitaabka inuu kor yahay oo laga kor mari karin ardayga saas marka in loo baro oo haybadda qur-aanka iyo hanuun yahay raxmad uu yahay saa in loogu tarabiyeeyo yaan ku gaarina marka u dambayso waxaa soo baxayo ciyaal waxaa soo baxaya ama dhallinyaro oo ku bilowda qur-aanka oo ku tarabiyeysan oo xurmadii oo qur-aanku farayey iyo wixii oo dhan leh baa soo baxayo kadibna imaamyaal bay noqonayaan adigana waxaa weeye miraha aad goosatay markaa oo soo rabaysatay ayaa dhowta guranaysa qofka hadduu beer abuurto oo uusan markaas maaragtay falin oo wixii dhiba haya iyo cadow ka ilaalinin hadhowta muxuu goosanaya haddaa cunuga saa u rabayso oo raacdo oo ilaaliso oo maaragtay xurmada barto oo wax xurmala iyo wax ilaahay weyneeye aad barto hadhow adigana maaragtay miraheedaa goosanaysaa cunugana waa fiicnaanayaa adigana hadhowta waladan yuntafacu bihi ajirkaaga gu imahayo walad saalixoo kuu duceeyo ayuu noqonayaa allah naga yeela insha allahu tacaala waxaan isku boorinaynaa meeshaan oo hadda qur-aanka ilmaha la barayo oo saacad walba lagu tarbiyeynayo oo cilmiga la socdo inaan ka warhayno oo qof walowba ilmahaaga aad ku soo xaraysa meeshaan oo u keenta culummadaas tarbiyada iyo tacliinta leh ee haddana mashaa'ikhda leh ee xurumada ku socoto saas way insha allahu tacaala qof walba gurigaaga ka soo diyaari cunugii haddaan adigu aqoon xataa culummada la soo aado bara akhlaaqda marka aad u baratana cunugaaga bar aquulu qawli hada wabillahi towfiiq wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu صلى الله على خير خلقه صلى الله على نور عرشه ظهر فضائب المنورة صلى الله على خير خلقه صلى الله على طه من أسمائه طيب طاهر الأصول لمطيب كل طيب منه تعطرا خير خلقه صلى الله على المخلوق محمد آخر النبي ينا أحمد ولولاه ما خلق الورى الله
صلى الله على خير خلقه صلى الله على نور عرشه طه عرف طيب المنورة خير خلقه صلى الله على نور عرشه نعمة الكبرى على العالم وهو سيد بني آدم صاحب اللواء يوم المحشر خير خلقه صلى الله على من أمته فضلت على كل أمة كانت في الملا ومن صحبه سيد عمر خير خلقه صلى الله على أغثني أغيثني أبا زهرة سيدي ويا صاحب الإسراف حالي حبيبي كما ترى خير خلقه صلى الله على ليت خصني باللقاء أو بالاسم تربة قبره أو براحته مقبلا خير خلقه صلى الله على أصبر عن طيبات الغرى وروضات والقبات الخضراء وفيها رسول معنبرا خير خلقه صلى الله على لا والله إني أتمنى لوصولها وأتقني مدح خير من وضي أثرا خير خلقه صلى الله على صلى الله على خير خلقه صلى الله على نور عرشه طه عرف طيب المنورة خير خلقه صلى الله على طه عرف طيب المنورة اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه إن شاء الله تعالى قصيدة النبي أمانك ونور راحين إن شاء الله تعالى إننا عندنا شيخ أيام كسر وين إن شاء الله تعالى قرآن كفدي سكال دونا آديات هلو دقيست إن شاء الله تعالى خاصة فضائل القرآن أما قرآن كفضائش أوليه هي يدرسين كأوليه هي إن شاء الله تعالى إلهي وسيي من توامعت